Diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sanaaga ayaa saaka ka bilaabatay 33 goobood oo loo asteeyay in ay codbixiyayaashu iska diiwaangeliyaan. Magaalada Cerrigabo oo ka mid ah goobahaasi ayaa saaka si rasmi ah waxa uga bilaabatay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Gudoomiye ku xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa diiwaangelinta saaka ka bilaabatay magaalada Cerrigabo iyo guud ahaan gobolka Sanaaga faahfaahin ka bixiyay. Waxaanu saaka soo kormeeray goobihii diiwaangelintu ay ka bilaabmaysay ee magaalada Cerrigabo oo dhammaantoodba u socdaa sidii qorshuhu marka hore ahaa oo ay dadku isdiiwaangelintooda ay bilaabeen. Arrintaana si fiican oo nabadgelya dhammaanba ay nooga bilaabantay goobihii sanduuqyada la geeyey. Waxaan baan ku boorinaynaa oon leenahay bulshada diiwaangelintu way bilaabantay, waa in la isdiiwaangeliyo. Dadka isdiiwaangelinayna horey baynu u sheegnay qoob walbana way ku dheggan tahay. Wadarkaysaan oo tilmaamaha diiwaangelinta loo marayo oo dhanna waxaa tilmaamaya boodhka iga dambeeya ayaa tilmaamaya. Waxaan leenahay si nabadgelya ah laysku diiwaangeliyo. Qof kasta oo muwaadina oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo oo hadhow wax doorto ama la doorto waa maanta ayuu jaanis haystaa. Intuu berihiis odhan lahaa maalintii waan haleeli waayey. Maalmo fara badan bay goobtan sanduuqani ku ooli doonaa. Degmada Cerrigabo gudaheega waa 3 goobood, saddexdaasi muddo badan bay ooli doonaan. Laakiin haddii cid iska diiwaangelisa la waayo demidada ma sii ooli doonaan meeshaasi, waxaa loo bedeli meel kale oo ay bulshadu joogto. Waan ku rajo weynahay in dhammaan dadku maanta waa maalintii horeysay oo kolleyda qarbaqarbaduna meesha kama maqna. Waxyaabaha yara yara cillad farsamo ay nagu jirana waynu ka saari doonaa insha allahu. Waxaan filayaa maalmaha soo socda in kuyuuga iyo laynka loo galaya isdiiwaangelintu oo intan ka sii badan doono. Bulshada waxaanu leenahay waa jaaniskii laydin keenay ka faa'iidaysta. Waxa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Nuur Faahiye oo xisbiyada qaranka u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Gaashaale Sare Salebaan Ducaale Ubaxle. Saaka oo 28-kii bisha ah goobihii muxuu ahaa degmada Cerrigabo iyo guud ahaan gobolka intiisa badan saaka diiwaangelintiisii waxay uga socotaa qurux badan sidii loogu talagalay si habsamiya. Fariinta iyadu waxa weeye haddaan task force-ka komishanka la shaqeynaya waxa weeye dadku inay isdiiwaangeliyaan. Tartan baa jira gobollada, gobolladii baa lagu tartamayaa, gobol waliba wuxuu isu diiwaangeliyey buu hadhow wixii faa'iidaa iyo wixii khasaaraa baa ku helayaa. Dadka goobaha fog joogana waxaan ka codsanaynaa in fursada maanta ay haystaan ka faa'iidaystaan inay yimaadaan goobaha diiwaangelinta. Leenahay bulshada gobolka Sanaag ku nool iyo ciidan shaqaalihii komishanka halkan shalay ka ama baxay 7-kii bisha ciidamadii la shaqaynayay dhammaan mas-uuliyad ayaa idin saaran inaad goobaha tagtaan ugu shaqaysaan dadka sidii ama amiirta gudoomiyaha komishanka gobolka gudoomiyaha komishanka heer qaran ee halkan maraya idin soo furay. Waxaan idin ka codsanaynaa inaad ammaanka ilaalisaan bulshada gobolka Sanaag dhammaantiin. Waxaan leenahay wacyigelintaana inaad xambaartaan oo muwaadin kasta ka dhaadhicisaan siduu kaarka codbixiyaha u qaadan lahaa. Said Qurbaawi, Telefishka CBA. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط ما عاد كش بتحيل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها